maanta barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay furiin la yaab leh ayaanu ku soo qaadanaynaa. Furiinka la yaabka leh wuxuu ahaa nin waa badan haweenay raadinayay, dumar uu guursada doondoonayay oo guur la-aan ahaa, ayaa berigii dambe wuxuu guursaday baa la yidhi haweenay. Gabar buu guursaday, ugeed fadhiisto, xoolo ka bixiyo guursaday, weliba xoolo badan ka bixiyay. Haweenkii uu la aqalgalay inanta ee arooskeenna aamiin iyo abshiray la yidhi oo laysu geeyo laysu hooyeyo aroos laguma raaga lagamana raaga la yidhi oo laga tegey, subaxeediba wuu furay gabadhii, wuxuu siiyey saddexdeedii buu ku furay. Dadkii rabay inay soo booqdaan subaxaa iyo toddobaadkaa iyo wixii oo dhan markay maqleen, shantay dhabanka saareen, afkana gacantaysa, waxay yidhaahdeen war maxaa dhacay. Odayaashii iyo saaxiibadii u dhowaa ayaa ninka u yeero oo yidhi, waryaahe maxaa dhacay bay yidhaahdeen, waa maxay aroos, waa maxay furriinka la yaabka leh, waa degdegtay, maxaa ku qaaday, maxaa ku qaaday bay yidhaahdeen, waa degdegtay. Maxaa yeelay bay u raaciyeen odayaashii, la waayo arag weeyaane, ma in qof dumara ayaa lagu ogaan karaa hal habeen bay dhaheen. Intusotiin la yidhi qofka waxaa lagu baran karaa, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaadee, markay isguursadaanay guri wada galaan, saddex saddexaad baa lagu ogaan karaa. Sotiin la yidhi saddex saddexaad ayaa lagu ogaan karaa qofka inuu xun yahay, inuu wanaagsan yahay. Sotiin la yidhi maxaad u degdegtay, saddex toddobaad waa lagu ogaan karaa qofka, 21 beri, saddex biloodna haddaad la noolaato waa lagu ogaan karaa, saddex sanana waa lagu ogaan karaa, waa marka ugu dambaysay haweenaydu ubad bay haystaa, haddii Ilaahay siiyo cunug bay haysataa. War saddexdaa saddexaad waa lagu ogaan karaaye, maxaad adigu hal habeen sideed ugu ogaateed, xikmadda aad xageed uga horkay kaa marteed, ka degdeg waa maxay baa lagu yidhi. Ninkii markaasi wuxuu yidhi, anigu waxbaad i weydiiseene, anigu iga maqla haddaba. Wuxuu ku yidhi haweenaydu, idinku saddex saddexaad baad ku ogaan lahaydeene ama lagu ogaan jirayee, saddex cilladooda oo ay leedahay baan ku furay buu yidhi anigu, oon xalay keliya ku ogaaday. Dadkii oo yaab la anfariirsan ba waxay ku yidhaahdeen, war bal wad, waa maxay saddexda waxyaabood ee aad ku furtay? Wuxuu yidhi midda koowaad, haweenaydu waa xoolo hunni, midda labaadna way ayaan daran tahay, midda saddexaadna waa qumayo ama waa bacow buu yidhi. Dadkiibaa hal mar ashahaatay, war waxay ku yidhaahdeen waxaa waa eedo waaweyne, sidee baad ku ogaatay inay xoolo hunni tahay, inay ayaan daran tahay, iyo inay qumayo taho ay nasiib daran tahay, sidee baad ku ogaatay baa la yidhi. Wuxuu ku yidhi waxaan ku ogaaday habeenkii marka aynu seexanaynay waa inay xoolo hunni tahay. Waxaan ku ogaaday xoolo hunnigu waxa weeyaan qofka xoolaha dayaca, haddii ari loo dhiibo ay ka lumaan ama dawaco ka cunto, haddii awr loo dhiibo aan dabrine uu ka baxsado ka lumo, haddii dhaqaale xoolo loo dhiibo ku ciyaartee fatahaalisa, haddii wax kale loo dhiibo ku ciyaart. Xoolo hunnigu waxa weeyaan dadka dhaqaa haweenayda, midda dhaqaalaha daran weeye, laxjeclo male weeye, xoolo hunnigu waa laxjeclo male, laxjeclayna lahayn.
لا جعله ملوي وحن كو اوغاداي بو يري حالي مركان سيحانيني كباهايغي حرق كسما اسنا اي جانجريغا اها اي عقبا عقتا اها ايام بنانكا كو سيبي بو يري انو تجابيني بنانكا كو سيبي اقل سوماليغي ماشي لقلي بنانكا يديبو كو سيبي لا بنانكا نوا بنانكا واتور هرتيسا كو سيبي وحو يري xoolahunni inay tahay markay soo seexanaysay kabihii may soo qaadin banaankay kaga soo seexatay buu waxay ra kabaha qiimay ugu fadhiyeen lacag baan ku soo iibsaday dhaqaalaheedii way soo ururin lahayd wixii agabay banaanka naga yaalay guriga soo gelin lahayd taa horta waxaan ku gartay buu yiri inay xoolahunni tahay oo la xajiclo lahayn oo dhaqaale xuntaan ku gartay maxay ra kabaha haddii si uu noqdaan wayba noqdeene haddana bari waa inaan lacag ay ku soo iibiyo lacagtina qoyska bay ka goonta taa horta waan ku gartay inay ayaan daran tahay oo nasiib daran tahay waxaan ku ogaaday kabihii ilaahay ma badbaadin oo banaankaba ha looga seexday ee may nabad baryine habeenkii dawaca cuntay buu oo qaadatay dawaca abaareed ayaa qaaday xaalay kabuhu waxay ka samaysay harag ama maqaar maqaarkuna dee waa wax waa hilibkii bay waxay ka soo ururaysaa waa oon xoolaad dawacada markay uriso way qaadanaysaa way ruugaysaa way rabtaa markay gaajisantaa wax kale habeenkii dawaca qaadatay buu yiri kabihii oo cunto la tagtay waxaan ku ogaaday buu yiri haddana inay ayaan daranta oo xoolo ka lumay ama ka dayacmay aanay badbaadin oo wax nasiib daran ay tahay ayaan ogaaday buu yiri waa labo fiidkii markaan seexanaynay ayay shaahayo wax noo karinaysay oo dabkii bay ku xanaaqday buu yiri dabkii ay shidaysay lilinaysay ayay ku carootay way ku carootayoo way habaartay buu yiri dabkii markaa waxay ku tihi daad ku seexi ilaahay baan kuu tuugay muxuu la bixilaayoo la ololilaayo waa maxay qoryahan dhib badanaa waan maqlayaa buu yidhi aniguna gudahan ku jiraa way la heshay habaarkiiyo markaan seexanay habeenkii baa intuu gudguda yimi yuu dabkii u duugnaayoo subax ay wax ku karin lahayd iyo meeshio dhardhaartii iyo wixii dhanba daad baa qaaday buu yidhi waa inay qumayo tahaan ogaaday buu yidhi habaarkii siday ula heshay dadkii baa markaa haddaba waxay yidhaahdeen oo masaasa ahaa mar hadday sidaa tahay haddaba baga iska fur bay yidhaahdeen saddexdaaba haddaad ku aragto iyaduna ay tahay tilmaamaha ay leedahay war wax wanaag naag wanaagsan maaha iska fur bay dheheen naaga hadday xoolahuni tahay oon xoolo lagu aamini karin oo ay ayaan daran tahay oo neefkii kadib jira uu bahal ka cunayo oo ay qumayo tahay oo waxay habaartaba ay la helayso alla ilaahay waa baga iska fur bay tahay iska fur baa la yidhi wuu iska furay aniguna waa furay buu yidhi marka furriinkii la yaabka lahaa taariikhda ka dhacday ama meesha ku dhacday murtidu ay xambaarsantahay noo soo keentay halkan annagu maxaanu ka faa'iidaysan karnaa waxaanu ka faa'iidaysan karnaa saddexda waxyaaboodba inaynu ka faa'iidaysanaa loo baahay waa midda koowaad xoolahuninimada miyuun ma ahee xoolahuninimo hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahay hadday qoys leeyihiin iyo hadday madax bannaan yihiin iyo qoys lahaynba lix jeclo xumada waa layska ilaaliyaa waa wax xun lix jeclo qofku inuu leeyahay loo baahanya waa wax kaa go-an maanta kabahaaga haddaad dhaqaalaysan weydo oo kaa lumaan ama kaa go-aan khasab weeye waa inaad soo iibsato kabo lacag dhaqaale meel kale aad ku bixin lahayd baad isla kabihii ku bixinaysaa gurigaaga haddaad hagaajisan weydo waa sidaasoo kale sariirtaada haddaad ilaashan weydo waa dharkaaga waa sidaasoo kale xoolihii kale ganacsiga haddaad dhaqaalaysan weydo marka dambe dadkaad baraysaa lax jeclaa loo baahay haweenaydii berigii lagu furay keliya looma baahna innagoo dhan baana looka baahay haween rag caruur dhallinyaro inta kulli waa looga baahay midda labaad waxaa looga baahanyahay qofku inaynu ogaano qadarka inuu ilaahay iskeliyay way ayaan daran tahay qoftani waxay
وحبا وما بحيان حولا وما بركوبيان قناحسي وما بلالي وح وما ترميان سيدن ويهي هيا إن لباسة استمفيعن إلهي با إسكالي وحان أساقا ترمية أساقا بلالية إساقا قفك يعني إلهي إساقا قفك كو إلهامية وحا السحضة عما ماشي وفائدة دي الباب كو كيلي marka sida darted waxa loo baahan yahay inaynu anagu qofka aynu sharti aynu ka dhigana wax wax qadar ilaahay inaynu ka dhigna iyadana waa loo baahay mid labaad waxa loo baahan yahay inaynu habaarka iska ilaalino habaarka waa wax ama la helo ama la helinay ilaa habaar tarta dalka laba in kaaro dadka laba in kaaro madaxda laba in kaaro cid alla qoyskaaga laba in kaaro ilmahaaga laba habaaro waalidka laba habaaro yacni cid alla iyo ciddii nolosha dadka Soomaaliyeed oo dhan wax la yiraahdo habaarka waa laga ilaali waa iska ilaalinaya ama adigu la hel ama ha la helin habaarka sidiisu u xun yahay ilaahay ha soo hadeeyo ama ilaahay qofka soo toosiyo ku dhig markaan isku soo duubay saddexda waxyaaboodba aynu ka faa'iideysano marka hadda qoyska la fiiriyo ta qoyska waxa loo baahan yahay ninku inuu waxyaabo badan oo haweenaydu ugu dulqaataan loo baahan yahay laakiin galdaloolilka yar hadduu sidaa u eego qoys dhismi lahaaba ma jiro haweenaydu iyada lafteeda waxa loo baahan yahay ninkeeda inay waxyaabaha yararka ah ama dhaliilaha ay ku aragto inay waxa lagu baahan yahay indhaha ka laliso oo waxa loo baahan yahay u dulqaato marka in la isu dulqaato ayaa marka ubad iyo adduunye iyo reer iyo lagu dhaqi kara laakiin qof walba qofka kale hadduu wax ka sheego u fiirsado yacni qoys dhismayaaba ma jiro dhegaystayaal daawadayaal barnaamijkeeniina halka aynoo joogo